erayo romance ah oo aad la wadaagi karto xaaskaaga. Romansiga wuxuu muhiim u yahay xiriirka iyo jacaylka. Maalin kasta waan ku rabaa sababtoo ah waxaan rabaa inaan laabtaada ka bixin. Inkastoo laga yaabo inaanan haysan erayo sax ah oo aan kugu muujin karo dareenkayga adiga kugu saabsan iyo sida aan ugu faraxsanahay inaad noloshayda soo gasho. Waxa keliya oo aan rabo inaan ku ogeysiiyo inaan aad ku jecelahay. wax kastoo qiime ima lahan adiga la'aanta. Guurkeenu waa xiriirkeena xurmada lahaa. Markaad noloshayda ku soo biirtay waxaan dareemay farxad dhammaystiran. waa tan adiga arkaayo inaan naxay. waxaad moodaa inaan deganahay qasri kaasoo ka ballaadhan qaarad dhan. runtii riyadayda waxay ahayd inaan maalin hoy kula dego adiga. wayna noo rimowday riyadeeni. wadnahayga mar walba adigaas kala haan doona. waan ku jeclahay nolosha markaan kaa helay adiga. wax walba waxaa igala qurux badnaaday adiga. markastaa kuu soo dhowaado waxaan jeclaystaa inaan laabtaada galo. markaan laabtaada galo waxaan jeclaystaa inaan ka kicin laabtaada. waayo waxaan dareemaa naxariis. waxaan galaa hurdo macaan. mana rabo inaan ka kaco hurdadaas. waxaan isweydiiyaa maxaad halkan uga kacaysaa. ilaa abid maad sidaan ugu jirtid laabteeda. waan ku jeclaan doonaa ilaa aan dhinto. oo haddii ay nololi kali jirto xitaa waan ku jeclaan doonaa. jacaylkan kuu qabo xuduud ma yaqaano, mana nusqaamayo. weligiis wuu jirayaa. waxaan u baahanahay oo dhan waa adiga. waxaad tahay hadiyad uu alle ii kaa siiya aniga. waana ku shukriyaa midaas. dhoolla-caddayntaadu waxay dhaydaa qalbigayga. joogitaankaaga ayaa iga dhiga mid dhammaystiran oo faraxsan. waan ku jeclahay maanta iyo weligeedba. maalin kasta oon kula joogo way ka wanaagsan tahay maalintii hore. xaaskayga, anigu ma aqaano ubadkeena waxaad ugu talagashay, laakiin aniga waxaan ugu talagalay inay ku noolaadaan jacayl aan dhammaad lahayn. dunidayda waxaad ku rinjiynaysaa midabyo dhalaalaya oo noloshayda macno weyn u yeelaysa. waxaad iftiimisaa maalintayda oo aad kicisaa naftayda. waan ku jeclahay. dhunkashadaadu waxay hagaajisaa qalbigayga. taabashadaaduna waxay iftiimisaa naftayda. joogitaankaagana waxbay ka beddeshaa adduunkayga. ma qiyaasi karo adduunkayga la'aantaada. waxaad tahay boqoraddii noloshayda hagaajisay, wanaajisay. waan ku jeclahay gacaliso. noloshayda waxaad ka dhigtay mid qiimo leh. waan ku faraxsanahay inaan ku haysta adiga. markaad ii dhoolla-caddayso wadnahaygu aad buu u boodaa. wuxuuna igu boorinayaa inaan kuu soo dhowaado oo aan laabta ku gashto. jacaylka aan kuu qabo waa mid aan xad lahayn. aniga ayaa leh jacaylkan. gacalisadeeda nolosha waan ku jeclahay. waxaad tahay boqoraddayda rajada, farxaddayda iyo noloshayda bilowgeed iyo dhammaadkeed. beebila joog weliga. jacaylka aan kuu qabo adiga waa aragtidayda, rajadayda, hadafkayga iyo naftayda. waan ku jeclahay hadda iyo weligayba. waan ku jeclahay xaaskaygii qaaliga ahayd. gaas intaas ayaan ku soo koobay. insha allah maanta muuqaalka aad uma diyaarsana, degdeg ayaan ku diyaariyey. next time wuu ka qurux badnaan doonaa. antil muuqaalkeena xiga. salaam.